maayo guriga waxa guriga ka dhigaya jaarka wareesba guriga ka dhigaya laakiin tabka ma ka qaadana anagu oo biyaha isma waydiisano oo maacuun ma kala qaadano oo irbad isma siino deen noqon mayso nabiga kaleysa sallallahu alayhi wasallam baa cabanaya wuxuu ka cabanayay jaarkiisa dibtiisa markaas wuxuu yiri rasuulku alaabta guriga soo wada saar dhowr jeer rasuulku soo noqday suuda alaabta gurigaaga soo wada saar dibadda soo dhig koo xuquuqda jaarka isku leenahay oo fara badan jaarka waa inaad si fiican isku bareedisaan bareedadii ama sharciga inaan idhaahno salaantii sharciga ahayd markuu ku salaamo afka ha boorine ha gara marine jaarkaaga salaan isnaa ku salaamo laakiin tabka ma ka qaadana anagu oo biyaha isma weydiisano oo maacuun ma kala qaadano oo irbad isma siino dee noqon mayso jaarka waa in laysa salaamo hadduu leeyahay munaasabad oo ku marti qaadana dee ka qaybgalo waayahay waxa halkan adigu haysaa odhanin waa kii berigiisa kugu sameeyey erintiisa uu bixinayaa soo maaha kaarkii buu ku keenay munaasabadda dee ka qaybgal waaye ereykiisii waa guursanay kaarkii buu ku keenay dee ka qaybgal duuu leeyahay sharciga waafaqsan oo diintu ogoshahay uu ku marti qaadi ka qaybgal waa xaqa koowaad weeye in salaanta la yska qaado oo salaanta la ysku celiyo oo aqbalka martiqaadka in la aqbalo in laysa salaamaa waa salaan muslimiintu isku leeyihiin in martiqaadka la yska aqbalaa waa waxay muslimiintu isku leeyihiin laakiin jaarku wuu kaa mudan yahay jaarku waa kaa mudan yahay qodobka labaad xuquuqda jaarku inagu leeyahay jaarka dhibtaada ka daa dhibtaada ka hayso waa xuquuqaha ugu waaweyn jaarku leeyahay si guud qofna inaad dhibto maaha qofna inaad dhibto maaha jaarkuna waa ka sii mudan yahay waa tan xadiis soo sheegnay wallaahi laa yu'min wallaahi laa yu'min qiila ma yaa rasuul allah qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu ma rumaynin oo ma rumaynin oo ma rumaynin ama iimaan ma laha iimaan ma laha waa ay rasuulka ilaahayo qofkan jaarku ka badbaadin waa taynu soo sheegnay nabigu calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi heblaayo habeenkiibay tukataa dharaartiina way soontaa laakiin carabkeegan jiiraankay ku dhibtaa uu rasuulku yidhi waa ahlu naar waxaynu sheegnay xaadiista inuu nebigu yidhi janno geli maayo qofka jaarkiisu awna ka badbaadin nabigu calayhi salaatu wasalaam baa u yimid cabanaya wuxuu ka cabanayay jaarkiisa dhibtiisa markaasaa wuxuu yidhi rasuulku alaabta guriga soo wada saar dhowr jeer rasuulku ku soo noqday suuda alaabta gurigaaga soo wada saar dibadda soo dhig markaasay dadku soo mareen markaasay soo mareen markaasaa maxaa ku helay cuude jaarkii baa isanii dhibay jaarkaygii baan ka badbaadi lahay dhibtaasuu igu hayaa markaasaa qofkii soo mara idhahdaa nacalaadi ha ku dhacdo kii soo mara wuxuu idhahdaa nacdalay ha ku dhacdo markaasuu nebiga u tegey wuxuu yidhi dadku lamay lacdalaaya rasuulku wuxuu ku yidhi lacladii ilaahay baa kugu dhacday ta dadku intana kugu dhicin qisadaynu ku celinno nebiga calayhi salaam baa u yimiday jaarkiisa ka cabanaya markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi alaabta guriga oo dhan dibadda soo dhig waddada soo dhig macnaa dadkii baa soo maray war maxaa ku helay wallahi jaarkaygii baan ka seexan kari lahay jaarkaygii baan ka deganaan kari waayey inkaar allaha ku rido meel baas allaha ka tuuro jaar jaar xun weeye ninkii dadkoo dhan wada nacdaleen baa nebiga u tegey markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam dadkii ay wada habaaraaya nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam faqad lacanaka allaahu qabla annaas ilaah baa ku nacdalay oo naxariistiisa kaa fogeeyey dadku intayna ku nacdalin jaarku wax sahlan maaha qodobka saddexaad oo isna muhiima waxaynu jaarka hala salaamo dhibtana ha laga daayo hadday jaarka dhib kaaga timaada ka war adkaysi baa lagaaga baahan yahay waa halka ugu adag weeye jaarkii baa dhibi kaaga timiday adkaysi baa lagaaga baahan yahay sabr baa lagaaga baahan yahay inaad dhaqanada ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan leh ee aadka aadka u muhiima maaha inaad jaarkaaga dhibtaad ku haysata e markay ku dhibaan waa inaad adkaysatid
مركي كردبان وين الكيست ادفع بالتي هي احسن ليبت وناكسن ولا من صبر وغفر ان ذلك لمن عسر الامور قفك الصبر ادافا الرماه يقول ان ذا وين اياكم تهي حسن البصري وحوري جار نمضوا معها ان ادبت هذا حيسته جار نمضوا معها ان ادبت هذا حيسته جار نمضوا وحوي مركا لا قول نيبو ان ادات كيست وانا تو وادي وي جار نمضوا معها ان ان مركاسي هدي الله يلا ادبت كديسو جار نمضوا وحوي مركا لا قول نيبو ان ادو القادت مركا بيروت بليس كنت تكور walla rado tiraa marka xafada la iga shiidayo dhagax baa lagu soo toorayaa oo dad ka ku shiidaya ama arud ku shiidaysa isku masaaid baa tiin dadku wala faqa idinku wada hadla waxa tiraa war xafadaan kooda shaqeyno nabadaan kooda shaqeyno dumarkeen u heshiisino arudteen u heshiisino wanaag aan ka shaqeyno sidaas lagaga baahan yahay sidaas marka ayaa ah inaad u adkaysato dhabta markaasi jaarku marka aa kaaga ibanaysa inaad u adkaysatid sideedaba jaar kaliya ma aha حتى رحمك يا قراب حريرينتا قراب حريريو ما ها مركا كمركا لحريرية دادك حريرية قراب حريرينتا وحوي مركا يكو قويان إنا دادك حريريس مركا ساد قراب حريرية طاي مركا يكو كتران إنا دادك حريريس جار نبادل وحوي مركا يكو نبان إنا دو آتكي ستي تيكو قوات كاتنا سيلو دبع سنو عبا دانك شيقنو عبا دانك شيقنو حال مستوره ده إسك أيرس كي بدل ما يش تكواد كاتو سحال مستوره وده نجار كاجي نبقى ده كشيء وده كأفراد حق نجار كون يقولي هي وين نجار ككور حينو وين ككور حينو باهي سا جار كباهي يقولي هي وين كغيب قاضنو سيدنا هاد مرة وين وشين حديث النبي عليه الصلاة والسلام ورسول كيولي ما آمن بي من باتش شبعانا وجاره جائع الى جنبه وهو يعلم ورسولك عليه الصلاه والسلام ان جاء يمر رمينن قفك حبانكي ساخدا باتا وبيتوتدا بيت مرتلنا مرتا حبانكي قال لدا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما حبانكي سوجيدك اما ساحتك ايا لدا مركا ما وايي قفك درغ سغو درغ ساخدا او سدا اهادا جاركي سورا غاجيسن يحيى سيقول كور هيا يا واو هذا كور هاي دي هذا حالة داس وادهون إن كور هاي سيد لكن أدو قيني إلى سبحانه وتعالى عن رجيم وحب كور راعي لكن من كور دونتي سلا سامر كلا جا جبه هي هاي تدكي وانك سنة الصالحين طاها أي نكود يين عيني جاركو جي كور هيني ويوش غين جرين بالوحلة الماما إن يوقف كي هديد أتمادو وهديد سوغادو markaas u jaarkiis u diraayay hadiyadii soo gaadhay oo jaarka u diraayay waa yahay koosara timir soo gaadhay markaas uu ka soo rada timirta jaarkiis u diraayay ka jaarkeena jaarka ku xiga u diraayay ka ku xigaana ka ku xiga u diraayay ka ku xigaana ka ku xiga u diraayay ilaahay hadiyadu ay ka timaado halkay ka bilaabato waa yahay hili baad hadiyis maraq baad hadiyis jaarkaaga u dirtay oo soo celiyay ولا بقول أنا قدر أبي يدهدين ويصدر ويصدر إلى مركز أي سوق قالوا بعد ساس مركزي أي هاي ساس مركز وجود دالي أو مركزي أي جوهر هنجرين